halkani waa dur dur media waxaad ku soo dhawaatan barnaamijka falaqeynta ciyaaraha oo todobaadkan amid aad u xiisad badan adigana daawanaya waxaan ku leenahay muuqaalka like sar oo saaxiibadaada garsi kulanka xiisaha badan ee u dhaxeeya liverpool iyo sidoo kale kooxda kubada cagta ee real madrid ayaa waxa uu noqonaya kulan si weyn loo hadalhayo jamaahiirta caalamka ayaa aad u hadalhayso kulankaas oo ka dhacay kulankii hore garoonka anfield oo ku soo idlaaday 3 gool iyo 5 aan iraade 5 gool iyo 2 ayaa markala waxa loo balansan yahay caawa in lagu ciyaaro garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubada cagta ee real madrid santiago bernabeu waxa uu noqonayaa kulan aad xiisad iyo xamaasad badan u yeelanayo waxaa la sheegayaa kooxda kubada cagta ee real madrid in ay kulankan doonaysa inay soo bandhigto qaab ciyaareed aad u wanaagsan sidoo kale waxaa la rajaynayaa naadiga los blancoska in kulankan ay guul soo hooyin karto maadaama natiijadii hore ay ku idlaatay 5 gool iyo 2 waxa caawa dhici karo wax walba liverpool ayaa laga yaabaa inay comeback sameeyso ama isbeddelo waaweyn ay ku sameeyso kulankaasi sidoo kale kooxda kubada cagta ee real madrid ayaa dhigeeda iyada xitaa laga yaabaa in ay guul weyn ay soo hooyiso kulankan wargeysyada caalamka ayaa waxay leeyihiin liverpool iyo real madrid habeenka kan caawa waxa uu noqonayaa kulan aad u weyn kulan xiisad badan kulan xamaasadiisa wata kulan aan caadi ahayn marka wax walba ayaa dhici kara ayaa la leeyahay waynu arki doonaa wixii ka soo kordha ciyaarta u dhaxeysa liverpool iyo sidoo kale kooxda kubada cagta ee real madrid haddii aynu eegno horyaalka premier league oo ah horyaalka ugu xiisada iyo xamaasada badan leh asagana waxaa ka jira kulamo waaweyn inkastoo naadiyada arsenal iyo sidoo kale kooxda manchester city ay ku loolamayeen horyaalka horyaalkan ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu noqonayaa horyaal aad xiisad iyo xamaasad gaar ah u yeelanayo sidoo kale naadiga arsenal ayaa soo bandhigaysa wacdaro aad u waaweyn kuwaasoo ay ka caawinayaan bakoye saka iyo ciyaartoyda kale ee kooxda kubada cagta ee arsenal arsenal ayaa waxay ku jirtaa waayo wacan waayo aad u wanaagsan waayo qurux badan waayo ay ku soo bandhigaysa horyaalka premier league muddo dheer kadib awooddeedii oo aad u dhameystiran dadka ayaa waxay aad u hadalhaya isbeddelka michael arteta ee kooxda arsenal waxaa la sheegay qolkii tababarka ee naadiga arsenal in la bedelay sidoo kale qalabkii tababarka ee naadiga arsenal in isbeddel weyn lagu sameeyey si naadiga niyadooda dib loogu soo celiyo islamarkaana rajadooda ah ku guuleysiga horyaalka ay tahay mid aad xiisad iyo xamaasad gaar ah u yeelanayso dhanka kale naadiga liverpool ayaa waxay ku jirtaa waayihii ugu adkaa iyadoo sidoo kale xilli ciyaareedka kaalinta 5aad iyo 6aad ka dhex bixi lahaa horyaalka premier league liverpool ayaa waxaa la sheegayaa in xagaaga ay tahay xagaagii ugu xumaa ee soo mara macalinka kooxda kubada cagta ee liverpool leeliye yorda kalob iyo sidoo kaleente jamaahiirta kooxdaasi liverpool ayaa waxaa la leeyahay inay ku dhacay jahwareer kubada cagta kaasi oo sahli kara xitaa in naadiga kubada cagta ee liverpool xilli ciyaareedkanba ay u soo bixi wayso tartanka koobka kooxaha qaaradda yurub iyo uefa champions league iyadoo naadigani hore ay ugu guuleysatay 5 koob oo champions league ah ayna ahayn naadiga boqortooyada champion-ka ee england laakiin sanadkan waxa uu noqonayaa sanad liverpool ba laga shaki qabo inay soo aadi doonto uefa champions league waxaana ka wanaagsan kooxaha manchester united ee sidoo kale kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo tottenham hotspur kuwaasoo isbedelo waaweyn ka sameynayo dhankii ciyaaraha dhanka kale liverpool ayaa waxaa la leeyahay tan iyo markii ay weysay laacibkii lagu magacaabay sadio mane in ay dabacsanaan xoogan ay ka muuqato walow goolhayaheeda xitaa alison becker waayahanba xaaladiisa ay aad u adag tahay dhanka kale waxaa la sheegayaa xilli ciyaareedkan premier leaga in ay arsenal ugu cadcad ay ku guuleysiga horyaalkaasi wararka ayaa waxay intaas ku darayaan kooxda arsenal haddii ay xilli ciyaareedka ku guuleysato in xitaa ay soo weerari karaa kooxaha yurub iyaga oo doonaya inay qaataan ciyaartooy badan oo u cayaaraysa naadiga arsenal arsenal hadda waxay leedahay 66 dhibcood halka kooxda kubada cagta ee manchester city ay leedahay 61 dhibcood manchester united ayaa saddexaad ku jirta oo waxay leedahay 50 dhibcood halka tottenham ay leedahay
أفترن يسجل لبعض تاسع يا كديجيسا إن ناديك كوحد كوبدا عقتة أرسنال كهوريس مانشستر سيتي أرسنال سيتي عياشن لبعض هوريسو سلو كليتة كوحد كوبدا عقتة لوما عام مانشستر يونايتد كوحد كوبدا عقتة أرسنال وحقول حيو فرقه لحي طبعاً لبعض تاسع كديجان إن يونايتد كا أيه العيارات كان حتى أيد ذا الشيء لكن أي سو جاري ويسن هذا أرسنال أرسنال ضد كوه حليم وحاوه لنا يو وياها أي سو كلاتة حل عيارات كا وقدام بنتي وحاكل أنا هذا داون إبراهيمش كان أركت هذا نلو ذاك عوا يا تاجر سنتها ليفربول ريال مدريد كومنتي جوا حاجة مقالك سي لايجري أو شير جري صاحب بدل جرسي إنك استوى حل عيارات كان ويا حل عيارات آت حسدي حماسة جرا وضنيو وصاحب كين عطوشرة كاميرا ما جدودو إبراهيمش كفلقيت عيارها هذا جنا خيب يا كتاه معهد كبرشاد القرآن كريمك إيه علوم تإسلامك الأزهر الشريف وحود دوينها سومالية دي دقن كينيا غارهان نيروبي إيه وليب كوة ديباد دكسو عليني عرورتو ده وقو بشارين إيه إيه بلابين قادرشاد أرضي عصب كوة القرآن كريمك إيه علوم تإسلامك لباري دونا معهد كان إيه توسو حيران جامعاد دو قفع عوين إسلامك إيه الأزهر الشريف إنت أرضي دو إبران إيه القرآن كريمك كما هب سامي دونان وحبرشادي مادiga حرمت معهدك الأزهر وحي كوتا لا دبق أفراد إيه مسجد كسنة أو كويا لو دادا كابتن موغاي أغاقار كسبتال كماريا استوب إيه حافد إسلي